halkani waa City FM oo aad ka dhigaysanaysaan moojada FM ka 89 MHz jawhariyana waaxigeeda barta internetkan ku leenahay cityfmsomali.com. Waa maalmaha 3 taariikhdu waxay tilmaamaysaa 5-ta bisha 10-aad sanadka 2022. Qodobada barnaamijka maanta ee Soomaaliya aad ku dhigaysan doontaan waxaa ka mid ah: Ra'iisul Wasaare Roble oo la kulmay dhigiisa dalka Qatar, dagaal khasaare geystay oo ka dhacay gobolka Galgaduud, Soomaaliland oo ka jawaabtay hadalkii ka soo baxay Ra'iisul Wasaare Roble, qaramada midoobay war ka soo saartay dadkii sida qasabka ah lagu musaafiriyay lascaanooda, iyo milkiilaha shirkadda Facebook Mark Zuckerberg oo khasaare malaayiin doolar ah gaaray kadib markii muddo saacado ah ay shirkaddiisa Facebook, WhatsApp, iyo Instagram ka ay hawada ka maqnaayeen. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad kaga boon doontaan barnaamijka maanta ee Soomaaliya u diyaar garoowa isagoo dhameystiran. Waa tahay aan ku bilaawne. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa ka hadlay xiriirka soo jireenka ah ee kala dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya. Shamis Cabdigeedi ayaa ka warramaysa. His Excellency Prime Minister Abiy Ahmed on his landslide electoral victory. Madaxweynaha oo khudbad ka jeediyay munaasabadda caleemasaarka ayaa soo bandhigay muhiimadda ay leedahay in dalalka gobolka ay xoojiyaan iskaashiga wax wada qabsiga nabadgelyada ganacsiga iyo xal u helidda masiibooyinka dabiiciga ah, isaga oo xukuumadda cusubna u rajeeyay in ay ka dhabayso himilada iyo filashooyinka shacabkeeda. Madaxweyne Farmaajo ayaa tilmaamay in Soomaaliya iyo Itoobiya uu ka dhexeeyo xiriir soo jireen ah ayna ka wada shaqeyn doonaan sidii loo xasilin lahaa gobolka. Excellencies, ladies and gentlemen, Ethiopia and Somalia enjoy historical bilateral. Mudan yaali marwooyin, Soomaaliya iyo Itoobiya waxaa ka dhexeeya xiriir soo jireen ah oo geesooda, kaasoo ku dhisan iskaashi, waxqabad iyo hor qaadista isku xirnaanshaha. Waxaana si wada jir iskaga kaashanaa ka hortagga argagixisada caalamiga ah, xoojinta ganacsiga, isku wada xirka saaxiibadeena gobolka iyo qaaradda si aan u hirgelino gobolka Geeska Afrika oo mideysan dadkiisuna nabadgelyo barwaaqo ay ku nool yihiin. Wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ayaa waxa ee ka qayb galay caleemasaarka xukuumadda cusub ee dalkaasi Itoobiya. Waxaa ku wehelinaya wasiirka wasaaradda qorsheynta Jamaal Maxamed Xasan, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Xasan Xuseen Xaaji, iyo agaasimo ku xigeenka guud ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed. Shamis Cabdigeedi, warbaahinta City, Muqdisho. Maasidi Shamis Cabdigeedi, Koonfur Galbeed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdulcasiis Xasan Maxamed Raftagreen ayaa jawaab ka bixiyay dhibaatadii lagula kacay shacabka laascaanood ee ka soo jeeday Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sahar Wadani ayaa ka warmeysa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa ka hadlay xaaladaha dadkii laga soo musaafuriyay magaalada laascaanood ee gobolka Sool ee deegaanada Soomaaliland, kuwaasi oo ka soo jeeda Koonfurta Soomaaliya. Madaxweyne Laftagaran ayaa sheegay in ficilkani lagu lakacay dhammaan shacabkaasi uu yahay mid aysan filin bini'aadannimadana ka baxsan. Waxa uu soo jeediyay in shacabka iyo hantidooda la kala reebin fursadna loo siiyo in si nabad ah halkaasi ugu soo baxaan. Ficilkii asaga ahaa sida lagu bedelay oo dadkaas loo dhibaateeyey aad iyo aad iyo aad baan uga xunnahay, waana cambaaraynaynaa. Wax aan filaynayna ma aha, wax dhaqan bini'aadannimo lehna ma aha. Intaas kadib waxaan u soo jeedinaynaa maamulka Soomaaliland dadkaas muwaadiniinta ah oo Soomaaliyeed oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo dad muslima ah, haddii aad u aragtaan inaad deegaanadiina aysan joogaynin ama aysan ku noolaan karin si xornimo leh oo bini'aadannimo leh, ayagii ilmahoodayaan la kala rarin, ayagii xoolahoodayaan la kala rarin, nin saaka gurigiisa ka soo tegay isagoon ilmaha ku noqonayaan la raafin oo baabuur la saarin, inta waqti la siiyo shalayba ayagaa yimide,
هل يراه ولا لا ونقدر نقضه هل يراه لنا عكلا مدح بين لفت جرن أي شيء جاي إن أم جعابة يجود كشقين دونا إن دت كاسي دي بلوجو سعلي دجانو ذو دا يو إن أي أجدان دبعت ذا لوجو جستي مجال ذا لاس عنات قبل كسر وعنو حل سارني جودي ككو من شو وزير وأرين تاسيد أقول لك صح بدل قسم بارس تبين جوابه أيوه عن كده عن سي دك جرمة يبتبعد بقى وهلان إنه جرمة أنا بتباديان شن تاس وزير أو صارني وأنا صباحا شقدي ببلاد دونان وحين كشقين دونان سيدي دبكاس لوجو جرمن لها دي ودجين اللوجو سمين لها دي جانو دوجين اللوجو سعلين لها نيك ماش وجو كوكان عسنا نرى اللوجو هادين لها نيك دي جان كيس كوسو نقدان هين دي ودجين اللوجو سمين لها أنا قاعد ديار لا ني دي جانو كوسو نقدان وحلالي وحي أو كوب حي أو لغو صورها رأينا ديارة أمهي وفدي قاس وزيرة ده هانا كشقين دونو سهر ودن ورباهن تسيتي هاتان الجوهر شعبك مغالدة الجوهر قاركودة عيا كاريك تيبتي أموا عرسك دنك سوشيال ميديا هوا هاتي فيسبوك اي واسابك سو وجهدي وحي كاريك تيبتينا انتيو هوا ذا كمخناي شركدا وفيسبوك اي واسابك وريها ريما بلوشة ما هات موسى ما هذا أركي أيام ميكروفون قرن حقاضي واتساب فيسبوك وحاول نوسى مثلا مديرته يدوم بدوس عدا هاي حكت قلين براها سوشيال ميديا هلاقي استعماله سيدا فيسبوك واتساب إنستغرام وحا جري عقبضة كلدوغن وكوية شيء دتكي حوغها كلدوغن كهلي جري يكوو فريمها اسكوو قد بجري حالي ورار بدن با مارته كرد عيقات كي عقيسة عقا ديلي رادو منافع بدن ما امدوكو هاستا حقا اسقارسين تا قار كم اذا هددكا سيدة قاركا اوغو بدن استعمالكا آلا ده هاسي اولاها اللي ورباهين تسيتي ايا شاقي اندواتو كلد دوغن اي كلا كلمين ساعدير او احيكت قلين استعمالك برا هاسي حالي محاوكو ديروي انا عطا وثقافكا وحا ومحانا قرار يمحانا سيبراتو كديروي ولا سامي وين بويشتي محايالي دسكا انيق وحاو احي او سيادي او استعمالا اللي جوجو اسك الجعلالي محايالي محانا صومالا هدو حيو استعمالي ساسي قلد ومحايالي محانا قبلايني ايا كوفس محانا كوفس هاد او كوفس هادي مركا اللي اسك جوجو اسك الجعلالي حالي مغربيدي الا ايو تضبسع إن بدن أيام كفكريني أنت بدو حقوم ليني علاط حق شركة عن استعماله لكن شركة علاط دم أيام أمريكا دم بحيان وخدمة جود وأدون كنا وذا ساميسة أنت بدن فريمة نجود السجاء أيام ديب نود عاي أنت بدن أسعار كله هنا أيام ديب نود عاي وحيال بدن أبديت عن أركله هم بديب نود عاي مركا أن أدي أد أيونس سامي معايا لخوفك أدو وحالي بن آدم كسيد وهبود ينتظر أوبانيا أيوه أوبانيا وهي أخباراته مرك أنت نم وحالي كرنا وده ده وحالي حبس لو ذقلي إني نقطة حبس كرك في ذن إن لقلي إنه نقطة شوشيا ميديا آدي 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 وعوا كلي وشوشيا ميديا وماشوا واسدي بالودو كلا أفقد بالود برتنة ما ضاعف كلا شوشيا ميديا أنا ده كاد وعلاقب سدين وعلى نقطة سيدي بالوديو كلا مرك وعوا عاد سامعين وكل مرة ما حصلنا متريفكم وكعلي سينيبو وقت كه متريفك يا ملفتي يا وعوا كاو حسن هادبو مر بسيولة يعني مرك الدم وعوا وعناي يعني علاج دي كل حاجة هذا كجست مع عاد وحماي كي انستغرام كي واتساب كي فيسبوك مسنجر كي انكستو عاد مس ومسنجر كحلو ودي سجري هي مس واتساب كنو ورا غدا اللي ودي سجري وعاد حل نوع اللي انت سوا وادرن عاد وين هاد يا دمترين حالي ورار بدن با مارته كرد عيقات كي عقيسة عقا ديلي رادو منافع بدن ما امدوكو هاستا حقا اسقارسين تا ومارته مثالي نوكال عناقا مارته انقرش بدن با لو استعمال جيري وحتان كا حقا ديبي دمرك اللي رادو ومارته العق فار بدن با كوبي حجرتي لكن ما شاء الله هاد إله سبحانه وتعالى ونوص غيري با وحينو نقوتي مارته حل دولار با اينو كشوبتت اسبوع لما اسبوع كو غاريسو لكن ابل يعني شن دولار بالو شو بنا 8 دولار بالو شو بجري واحد كو ترين مركه ما شاء الله حوار مارتي
aad baa loo korbooday oo maaragtay dhibaatada ku timid maaragtay xagga maaragtay social media xaalay whatsappka wax aan ka fahmin waa wayne shukraansigii wax dhamm waa naga khasmeen whatsapp facebook waxa noo samaysnaa ma jirto xaalay lalafturmuud aan ku wax timiin wax shukraanso dhamm xaal waa wayne markaa aaday ilaa iyo wax badan dadka soomaaliyeed ayaa ku badan isticmaalka qaybaha kala duwan ee social media yaani baraha bulshada inta badanna waxa ay ka helaan xogo kala duwan oo isku jira arrimo bulsho iyo kuwa siyaasadeed waxaana hadda dib u soo laabtay isticmaalka barahaasi oo saacado kooban xalay hakad galay mahad muuse mahdi mahad arkay warbaahinta city magaalada jowhar guddiga dhaqaalaha dalka ayaa shir ka furay magaalada muqdisho ee caasimadda dalka hooyo munamunisha ayaa ka warameysa kunan looga hadlay istaraatiijiyadda kobaca dhaqaalaha dalka iyo arrimo kale ayaa laga furay magaalada caasimadda ee dalka iyadoona ay soo agaasimeen guddiga dhaqaalaha qaranka dalka inta uu socdo kulanka ayaa diiradda lagu saari doonaa qorsheynta dhaqaalaha soomaaliya 30 sano ee soo aadan waxaana ka soo qayb galay wasiir ka tirsan xukuumadda soomaaliya wasiir ku xogeyno agaasimayaal iyo hay-ado cilmi baaris ah gudoomiyaha guddiga dhaqaalaha qaranka ayaa sheegay in qorshahoodu yahay in isbeddel dhaqaale la gaaro 30 sano ee soo aadan xaggaan doonaynaa mustaqbalkanaga isbeddel dhaqaale oo asala oo wax ku ool sidii loo gaari lahaa kabacdi waxaan noogu muuqatay guddiga dhaqaalaha qaranka laazim in la arko bal waqti sanad laguma qaban karo 5 sano laguma qaban kare fekerkaa 30 sano ah sidii looga bixi lahaa baahiyadan joogtada ah waxyaabaha laga doodayaana waxa weeye in ummadda la yidhaahdo feker la kaale marka daahfurkan weli lama gaadhin hawsha lama faragelin laakiin ujeeddada ugu weyne laga leeyahy waxa weyn dadka la wargeliyo dowladda inay samayso komitigii dhaqaalaha u xil saari lahayd dowladdan hadda oo qudhub kuma ekee dowladaha soo socda oo dhammi waxay wadaagi karaan nidaamay wadaagi karaan qaar ka mid a agaasimayaashii kulanka ka qayb galay ayaa sheegay in dadka uu u baahan yahay inuu helo ilo wax soo saar oo kordhin kara dhaqaalaha dalka waddanka wuxuu leeyahay qorsho 5 sano ah oo loogu talagalay ambaqaayadda horumarintiisa tan waxay kaga gedisan tahay waqti ahaanna way ka dheer tahay waxayna diiradda saaraysaa aagag dhaqaale amase dhinacyo dhaqaale oo maaragtay muhiim u ah sida matalan oo kaleeto bal wadciga dhaqaale ee dalka ee macroeconomicskiisa xaggee u marahaya middaas taxliil in lagu sameeyo kadibna awoodda la saaro iyo diiradda dhinaca cuntada iyo food securityga oo sidii aan maaragtay wax soo saarka waddanka loo xoojin lahaa hadday noqoto beero hadday noqoto kalluumaysi hadday noqoto ka faa'iidaysiga khayraadka badda ayadana inta awoodda la saaro marka waxyaabaha waxaa ka mid a bilarska oo laga hadlay yani badda weyn oon degannahay oo indian oceanka waxaa la yidhahda blue economiga sida uga faa'iidaysanaa waxaa ka mid a mataqaana xoolaha iyo khayraadka kale oo aan leenahay sidii looga faa'iidaysan lahaa waxaa ka mid a sidii loogu raadi lahaa waddankan dhaqaale oo si maalgelin loogu heli lahaa si loo kiciyo mataqaanaa dhaqaalaha waddanka iyo mataqaanaa adduunku meesha uu joogana sida loola qabsan lahay isna waxaa asaas u ah in la helo dad soomaali ah oo aqoon leh aqoon haddaan la helin waxaan ka hadlayno ama howlaha aan rabno inaan qabsanno nooma suurtoobayaan marka sidii loo heli lahaa aqoonta dalkan oo iskuulaadka ama from dugsiga hoose ilaa jaamacadda loo dhisi lahaa tayadooda dad wax aqoonlana ay uga soo bixi lahaayeen cabdiraxmaan xuseen warbaahinta city muqdisho puntland ayaa xukun dul ah toogasho ay ku riday 8 eedaysan yaalay maxkamadda ciidamada qalabka 8 iyo dembiyada culus ee dowlad goboleedka puntland ayaa xukun dil toogashahi ku riday 8 nin oo xafiiska xeraarinta ku eedeeyey in ay dil ka fuliyeen qaybo ka mid ah deegaanada maamulka puntland kadib markii ay raaxfaha ka qaateen xukun hor loogu riday ee ahaa dil toogashahi maxkamadda derajada koowaad ee ciidamada qalabka 8 ee gobolka ceen iyo mudug ayaa horey u soo xukuntay raggan iyagoona racfaan ka qaatay ugu dambeenna maanta iyo mar kale xukun maxkamadda ciidamada qalabka 8 iyo dembiyada culus ee dowlad goboleedka puntland ay ku riday gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka 8 iyo dembiyada culus ee dowlad goboleedka puntland maxamuud cabdi
ayaa ku dhawaaqay xukunka ay riday maxkamaddu. Kow xasan isaaq maxamed maax ina iisho cabdi macalin 29 jir ah ku dhashay beedhowo degan gaalkacyo. Labo axmed cali ehlowle ku magaca dheer istakeen ina xabiyo jamcaale maxamed 35 jir ah ku dhashay xamar degan gaalkacyo. Saddex sadiiq faarax nurmuudey ku magaca dheer sadiiq gaagaale ina xakiimo xuseen maxamuud 26 jir ah ku dhashay xamar degan gaalkacyo. Afar maxamed sharafle maxamuud culusow ku magac dhar amaxay ina xabiibo xasan 28 jir ah ku dhashay daniyeelad muqdisho degan gaalkacyo. Shan maxamed cabdulaahi xuseen cabdi oo ku magac dheer juba ina faadumo shariif axmed 28 jir ah ku dhashay jowhar degan gaalkacyo. Lix cabdulqaadir cabdulle xasan maxamed oo ku magac dheer muruq ina xaalo maxamed xayid 26 jir ah ku dhashay xamar degan gaalkacyo. Toddoba leebaan ciise waheliye leebaan madax kareeye ku magac dheer leebaan madax kareeye ina carabo ciise 26 jir ah ku dhashay xamar degan gaalkacyo. Sideed nuur xuseen cabdulqaadir cismaan oo ku magac dheer manuuro 23 jir ah ina xaliimo cabdicali ku dhashay marka degan gaalkacyo. Sidaa daraadeed maxkamadda sare ee rafcaanka ciidamada qalabka sidii dambiyada culus dawladda Puntland waxay ku xukuntay dhammaan dul toogasha. Wabillaahi tawfiq. Isla Puntland ayaan ku gudu jirnaaye. Askar ka tirsan maamulka Puntland ayaa lagu soo qabqabtay Maanduuriyala. Umar Guux ayaa inagu waramaya. Ciidamada booliska dawlad goboleedka Puntland ayaa howlgallo kala duwan oo ay sameeyeen ku soo qabtay maanduuriye fara badan oo ay ugu badan tahay qamriga iyo waxyaabo kale. Taliye ku-xigeenka saldhigga galbeed Xidigle Cabdullaahi Cali Wadaad oo warbaahinta kula hadlay magaalada Garoowe ayaa sheegay in saraakiil iyo askar ka tirsan maamulkaasi Puntland ay qayb ka yihiin dadka maanduuriyaha geliya qaybo ka mid ah magaalooyinka maamulkaasi, gaar ahaan Garoowe. Dhinaca kale, taliye ku-xigeenka ayaa sheegay inay ka fakadeen laba ruux oo gaariga maanduuriyaha wada la socotay, hase yeeshee uu sheegay in sharciga la horgeyn doono cid kasta oo lagu arko arrinkaasi. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Magacaygu waa Xidigle Cabdullaahi Cali Wadaad, talxiinka saldhigga galbeed. Waxaan caawiyay soo qabanay khamri, waxa kale oo jira saraakiil iyo ciidan iyo dad qof kasta oo isku daya in uu khamrida ka shaqeeyo. Waxaan haynaa xubahooda, magacyadooda, waxaan sidoo kale haynaa gaarigii lagu soo qaaday khamrida. Waxaan horgeyn doonaa sharciga gaariga iyo ciddii wadiba. Waxaa jira laba nin oo la socday oo fakaday markii kontroolka ay qabteen ciidan kontroolku. Waxaan rabnaa halkan inaan wadigo dhammaan cid allaale iyo cid kasta oo ku lug leh inay ka qayb qaadato argagixisada iyo muqadiraadka sida khamrada iyo xashiishka iyo wixii kale oo la mid ah. Waxaan tallaab sharciga waafaqsan ka qaadi doonaa cid kasta oo waxaas ku lug leh ama ka shaqeysa. Ka qayb ahaan iyo ka saldhig ahaan waxaan diyaar u nahay inaan ka suulino maanduuriyaha gobolka Nugaal iyo guud ahaan inta kale ee Puntland aan ka gaari karno. Waxaa howlgallo uu taliyaha qaybtu uu mas-uulka ahaa ama nagu hogaminayay aan ka fulinay muddooyinka lasoo dhaafay magaalada. Waa arteen waxaan ku guuleysanay khamri badan iyo xashiish badan aan soo qabanay, sidii khamri dhowaan lasoo bandhigi doono xalay xashiish oo laga qabtay kontroolka Lacdheere oo cadadkeedu uu dhammaa 26 kiilo iyo qofkii watay. Xidigle Cabdullaahi Cali Wadaad ayaa dhanka kale digniin u diray shakhsiyaadka qoryaha ku dhex qaata gudaha magaalada Garoowe ee caasimadda maamulkaasi, waxaana uu sheegay in gebi ahaanba ay mamnuuc tahay arrinkaasi, ciddii lagu arkana ay sharciga la tiigsan doonaan. Waxaan kaleeto aan rabnaa inaan digniin siino dadka magaalada qoryaha sharci darrada ku mara iyo dharka carabiga iyo qoriga isku qaata akaha, ama ciidan ha ahaado ama ha ahaado shacab, qof magaalada qori ku qaadan karaa totally sideeda ma jiro, waa ka mamnuuc. Cidi lagu arkana tallaab sharci waafaqsan baa laga qaadi doonaa. Cumar Guux, warbaahinta City. Barnaamijkii maanta ee Soomaaliya waagaynta, barnaamijka waxaa lili socodsiinaya anigoo daacad ah Cumar Guux soo saaray. Barnaamijkan kiisa xiga sidaa iyo isma dhaafno.